يالو ويرو وابا ويري ايغو عيال قرحو مدشان مانتي بروفيسور كو ورغد يرو قردعه ايو اي سو ديري ماركو ايغو عزومي شركان او كو رميسا اسبايسيغا علمي بارستا عاصمتها افريكا او دور 18 عاصمه او 13 عاصمه قياسي كو يالانا مقدشا كدحرك رنتي وان كو فرحي ان مقدشو او افريكي عاصمتها افريكا وهي مقدشو اغوم بها هي مدة دير او سنوات ديره ان ولينا اغوم نمدي كاو بها لما سنة عاصمتها حتى لبربر ديغيو نظاميه كلا دوان او حتى او بروفيسور كور او لحظه قيمود واحد بدن او كميدا كلا ما سنة لكن وحان رجينا ان الى هيدن كيس مر هدي لو سو جيستي ان علم بارسي لو سمي ان هلكاس كسي ام بقادو او ميشا عاصمتها افريكا او نيروبي او كلو كتالي ان ماركتي عاصمتها كوبا فوي اريمهان كميدا ريسيرش كان ماشي اي مريس ان اي جارتار جينينا عاصمتها مقدشو دور اريمود ايا سودا سنتي أرنت كواد وحيتها إنه وحق ري دستور كان كمل جار كان مركل السميني أو اللو تاك صدي لبكوني لبي تونكي لجو قري وحان كنتي أقلمي لبي تونكا تونكا سنة إلى صدى فيه مركل السوق قال مجعي ذا وحيو أكتر إن قبيل لجاه الله يوكلي عاصمة دلدن او قرن ان لغا الله يلوم اركو او حلوانا دا بارنما كا هادانا او دادك سياسيين تابع لين اه هادانا وحا اللهم لين ايا دول قبيل كالليه ان لغا الله مركا مركا هورانا ميشا اللي قريه ميشا سيه انا مركا كوزارة دهان حدا يدول دان فدرالكا مدونة حسن الشيخ محمود هو قامي دكتور حسن الشيخ محمود runtii waxay ku jirtaa ajendayaasha waaweyn ee hortaminta leh caasimadan maqaamkeeda la yiri baarlamaanka go'aan ka gaaray baarlamaanka markii la geeyana inda kale lagu fiirinayo waxay hortaminta leedahay waxayna ku jirtaa hadda intaan ka ogahay ajendayaasha golaha wada tashiga qaran golaha la yiraahdo oo ajendayaal badan oo yaalay go'aan ka soo gaaray oo dastuurka dhammaystirkiisa golaha sanjindayaasheeda ku yaalaan waxaan rajaynaynaa in ay ka baxdo agoonnimada oo ay hesho labada waddo inay u baxdo ama inay noqoto caasimadii federaalka dhowr option saddex option meelahaas la soo bandhigay inay noqoto magaalo caasimad federaal federal territory ama inay noqoto gobol loo ictibaariyo qayb ka midana caasimadii loo aqoonso sida dee adduunka uu yahay kale ama isku dhex jir isku dhaf inay noqoto iyadoo isku dhafan oo qaybna caasimad tahay qaybna gobol tahay gobolkii banaadir iyadoo gobol ah ama iyadoo maaragtay federal territory saddexdaasaa la soo jeediyaan u malaynayaa haddaana qaldanayn oo yaalay oo dastuurka reformkiisa qayb ka ah saddexdii kolley mid ka mid ah weliba midka ugu fiican oo dadka iyo dalkaba dani ugu jirto ayaa la dooran doonaa sanadkan gudihiisa kulamada soo socda haddii aysan kulanka hadda bishaan soo socoto maarso 15-keeda dhacaya hadduusan ku jirin kulanka ku xiga ajendayaasha ugu horreeya noqon doonaa ilaahidakiis taas waa midaas waa midda siyaasiga ah dadkeeduna aysan go'aan ka gaari karin een maamulka joogaana mar walba wuxuu xannibay horumarkii iyo meelihii gobolada kale xurriyadii la siiyay oo ay ku dhaqdhaqaaqayaan aan la siin oo gacmaha laga duubay waxaan rajaynaynaa inay ka baxdo waqtigaas hadda inta la joogo waxyaalaha kale oo lagu fakarayo oo fakarka ka wasaarad ahaan annaga arrimaha gudaha weli dee gobol la aqoonsaday oo dastuurka si maahan laakiin wasaaradda ayaa hadda magacowda magacaabistooda proposalka iska leh gudoomiyaashay ka wasaarad ahaan waxaa wadnaa hadda ka hor intaan la geyn
arinta maaragtay maqaamkeedii wixii oo madaxda sare ee doodeeda ay agtaalo waxaan wadnaa in la dimuqraadiyeeyo in la dimuqraadiyeeyo oo 17 degmo iyo deegaamada kale ku xeeran dadka matalaya ama gudoomiyaasha ka noqonaya ama golayaashada deegaanka inay soo doortaan taas proposalkeeda gobolkuna uu wadaayo maalin dhaweeyto shir bambaxa oo ay lahaayeen go'aankaas way gaareen annagana ajendayaasha xukuumadda aan gudbinay oo ajendayaasha wasaaradda arrimaha gudaha noogu jirta annagoo iskaashanayna macadka heritage laftiisa maalmo dhexdaas oo aan saaragnay howlahaas way ku jiraan oo gacan inay naga siin karaan ayay noo sheegeen waana la iswada kaashanayaa iyadoo la iswada kaashanayo marka in at least degmadan wadajir oo haddaan ku sugannahay gudoomiyaheeda ay soo doorato golaheeda deegaanka ay soo dhex doortaan dadka malaayiin dhowrka 100 oo degan inay soo doortaan waxay ka dhaantaa waxay dhaantaa gudoomiye kumeelgaa hadba la iska soo magacaabayo way dhaantaa waxay dhaantaa in dadkoodu accountable uusan u ahayn gudoomiyaha degmada ee hadda jooga inuusan cidna la xisaabtan dadkii deegaanka usugu lahayn oosan ardayda iskuulka iyo dadka degan xisaabaadkooda isa dhihi karin laga qaado na tusi canshuurtana laka qaado waxna kuna lagu qabtay lama dhihi karo dadku hadda accountable ma aha arrintaas at least marka haddii murankan siyaasadeed intu taagan yahay in dadkoodu ay helaan la xisaabtan taasna waa middaas waxaana laga bixi doonaa oo laga baxaya ciyaal weerada hadda dadka wareersay oo maaragtay gudoomiyihii gobolku maanta uu ka hadlayay oo bulshada gobolka banaadir ay maaragtay dhibaatada xooggan ku qabaan oo ninkii shiikh ahaa caanka noqday maalmahan dhibaatadii ciyaalka yararka oo aan qaangaarin ay ku sameynayaan ay caddahay oo haddana arrintaas aysan ahayn arrin bil iyo 2 iyo daahiro waqti yar joogteen muddo sanad iyo xoogaa ka badan xilligii xukuumaddii horey soo bilaabatay 6 wayna sii socotay ilaa hadda way socotaa dadkii waa dhiban yihiin waxaad arkaysaa oo mar lasoo dhigay social media cunug yaroo toorey ay masaajid ka soo baxay oo ay toorey la dhacayaan gudoomiye saldhig baa waxaa jira taliye saldhig waxaa jira gudoomiye degmo waxaa jira gudoomiye nabadsugada u qaabilsan waxaa jira taliyaal amniga sheegta marka waxaasi ay ka dhacayaan deegaanka masaajidka agtiis marka shiikhan ilmaha yarka intay qabsadaan ay leeyihiin gabar intay soo qabtaan gabadhaan maaragtay u tag markay leeyihiin waa xaafadan oo dadkii ku noolaa ay degan yihiin wey dadkiina kama dhiidhin hay-adihii amniga u qaabilsanaana wax weyn kama qaban ilaa hadday gaareen kooxihii argagixisadu xitaa inay kasoo hadlaan dhibaato noocaas dhibaato ka weyn argagixisa ay hayso ciyaal weero waaba weere ayagu ciyaal qarax wey ciyaal qarax wey waa ciyaal maaragtay waa 2 oo dadkaan dhigtay wey ilaa shabaab bay la baxeen ayagu wey marka kuwii waaweynaa oo wax dilayay oo 100 u dilayay ayaa kuwii toorayda wax ku dilayay u dhaaranaya ilaa halkaas hadda ay ka timid oo ay gaartay runtii arrintaas arrin dadkaana qabata maaha yacni arrin la fiirsan karana maaha waxay intaas ugu soo biirtay ciyaal kale oo dharka dowladda wata iyaguna oo jidadka ka taagan oo dadka laynaya oo shalay iyo daraad iyo wixii taagnaa oo dhibaata oo kayru mas-uuliina oo hay-adaha amniga dowladda ka tirsan oo iyaguna dadkii dhibaya oo dadkii dilaya oo bajajladii dhibaya waxaasoo dhawi ma dhaceen haddii dad la soo doortay dad accountable ah runtii ay maaragtay joogaan maahan taas macnaheedu dadka hadda jooga maamulka inaysan wax qaban oo gudoomiyihii waad arkayseen habeen dhaweeyto saq dhexe ayuu shaqaynayay maantay oo dhan uu shaqaynayay asaga iyo hay-adihii amnigu shirar jaraa'id oo tiro badan bay qabteen shaqo way hayaan aada u weyn bay hayaan waa la dadaalayaa inta tabartooda laakiin taliyaha booliisku wuxuu raba kama taliyaha ciyaalka oo maaragtay dharka uniformka wata ee dadka dhibaya ma dhibeen hadday og yihiin dadkan inay isku xiran yihiin
dad kaan in la soo doortay dad ka inay banaan bixi karaan dad ka inay dhigi karaan hebel hana loo soo qabto dad ka saas hadii looga laha in general waa ku mahsan yihiin lixda eriyo oo runtii een daraasadani ay maaragtay ay taabatay lix eriyo oo aad lagu baahnaa weeye waxaan rajaynaynaa ilaahay idinkiis in haddana annaga waxaan samaynaynaa كوزارة هاو حاسبين إن قبل كبرات البحرنا هن مغلاني إن بابليك وح بابليك جينا إنت الله هذا النه ما هن قبل كبرات رين اللي بعتكو هيا لكن وح كلو اللي بعتكو هيا تطقي وح يسوق جاري وهاي حتى ما له وح كوش أكتر تياتر كو كره إن كوب الله من ندتك أنا إنه بروبلم بروبلم إيش كي نهيست نشر وح عديتا إسبارو موبايل يالوير يالقرع وح نوعية كلا دوان ودباتره نو شاقة أو هل هل أن أجي نو أجندة ياشا دولة دي حكومة دا إن لو أجي يو أريد هذا المركة هذا وطلابه هذا عن كوبا لنصنع برشيد الرهيد كان أعوضو أنه قبل كبنادر أن أخرنا ينا صوية كوبا مقرينه أو أنو صو شاقنا أو يقيبنا قبل النقضان أو معديدة علمي بارس لحدان إريوين أن هاي مبالغيها وينا إسكسوا بحان وتربضاني oo dadka uga maaragtay muhiimsan dulka ama isku xirnaanta isku xirnaanta hadda waa aad aad runtii aniga daraasad ma joogin marka la sheegay arinta isku xirnaanta dadka dadkan waxaan joognay xilli dalkan ama magaaladan suuqa bakaaraha ama suuqyada waaweyn oo magaalada jidadkeed ayadoo dadku hubaysan yihiin oo qorya haystaan ayaa cunug mooryaana intuu soo baxo qof dilaya بخار كان هو بو هايستا كاس هو بو هايستا كو كو ريكسان ودو هو بو هايستان هو اسكت تغا اسكت دقا قايا قول جيس امان كو حرنا يا قرب كو اسكت سورنا يا وادا غا ما انت نكان عنا ايان كدب واسو الله ابان هيا متكلو حدان عنا يا تبتي بي حد مغالا ديت عيال ويرا دا واحي كوبانو يري يرو اللغا بكرو انكستو اضي ويرا اضي بان اركي كاران جو والا عيال ويرا دا كتر سنة waa waqti soddon kii sanad dhaafay moqta soo ciyaala dawladda dhacda laga yaba wuxuu ciyaal bas waysta oo nin cirale oo weyn oo yiri ciyaal weeradan ka tirsana waa aragtay wala soo bandhiga waa la qabta yaani waa soddon kii sanad ma wax xisaabsanaba odayaasheena anaga dhanba waa waa adda ciyaalkaas aan u maleenayo ila waagaas waa yareen wixii macaayirtii oo dhan baa luntay runtii ciyaal weerada marka laftoodu in la baaro bal cilmi baarista lagu sameeyo ku mid baa wuxuu igu yiri maanta aan is aragno odayaasha hore aho hargeysa waxaa ka jiray waxaas lacnatullaahi ku la yiraahdo 74 baa ka soo baxay bilo rafla baabiyey odaygii bilo rafla ahoo meesha maayirka ayaa baabiyey waxaas lacnatullaahi hadda ma xasuusto waa ilmo yaryar oo ciyaalkaanu kala ayaa soo baxay marka waa wax iska soo baxo magaalooyinka moogtahay dhibaatadii waa badatay ilmihi yarka mar hadday iskuul iyo waxba aysan hayn waxba isaga fakarayaan ijraam isaga fakarayaan caqliya ijraamiya marka guud ahaan runtii shirkan shir muhiim u ahaa macad caritajna waa ku mahadsan yahay gobolka banaadirna contribution fiican ayay ku lahaayeen waxaan rajaynaynaa dadka gobolka banaadir degan ama maamulka ha hayaan ama ha joogaan ama ha deganaadaan inay afkooda xuquuqdooda ku dalbadaan aan musnaan cidna wax la isku siin maayo intaad qaylo dheer tahay intaad waxaad u taagan tahay intaad xuquuqdaada daba taagan tahay ayaa wax lagu siinaya hadday fiican tahay magacaabistan hadday fiican tahay magacaabista noo daayo magacaabista waa kana xogayihii waa kana waa joogaay ma dhace way xogayaan misuusan u joog waa magacaabista noo fiican marka ragga qaar magacaabista u fiican tahay way jiraan laakiin haddii aysan magacaabista fiicnayn oo dalxa uu dhegsanayo tabeelayaashiis oo wiilkaa tinta jilicsan uu leeyahay hallay doorto intaasuu sanaa shaqaynayo taasaa fiican marka waxaan ku soo gunaanadayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin macadkana waa mahadcelinayaa markaan wixii ka dambeeya waxaan u malaynayaa
dadku indhahoodu way furan yihiin dadku way taban bajaajleyda badalkaan u maleeynaaya marka u dambeys inay ayagu horseedi doonaan oo luqmatul cayshkooda mar walba lala hortaagayn ملايينتي كلو دغنيت صدن كون ويا لير بجاجيري ما قاد تيرد لكن ميلا سو صدكا كون بابا كفر فرعون انت مليون وكله ايان مركه لا تابته وا سو غلان لكن وخا لا يابا مالك ان لا ديلو انت سو كلو قفو قفنا اس كهلين حافظا كردو مركه وراتي ادليس بجاجيري ها لو دايو بجاجيري دو ماركتي او كوبانو ايان مركه لا جوغو ميد اسكو اسكو جوغو قف كديلو مركه اد يادو ما سنتين وانا كباد علنا يا معدك sharafii karamo caasimadaha inaad hawshaas daraasadka daraasadkaas aan ugu biirteena maanta waxay noo soo kordhisay inaan caasimada muqdisho u helno cilmi baaris qoto dheer oo qodobadaas aan sheegteen oo dhan la xiriirta aad iyo aad u mahadsantihiin waana ka mahadcelinaya casumaada shirkuna waa noo xiray aad iyo aad u mahadsan shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya beeko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah